السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل أنت وعن أول أكثر من أخيار تعالى أستاذ سونامي تشنر واحد كسو عباتان من كميتا عشرة إنجليزي غاوشي التوز كاعد كغدا العتان أستاذ سونامي بيتش on يوتيوب عاوة وحان كاردين إن شاء الله هوموفونس انتا كاردين كور أكبر نغمات اللي يدمان انتو كومنس كسو بحسا عشرة دينا انتا درين كودا نلو الأكتا أدنى ما هتعلنا، وحنصدق بإننا كونا جعلي كونا نعب أنتوا كونا جعلي كونا نعب لبض بواءن صود ويننا، ويا هي إن هديات نقصت تاي مركا سبسكرايب على جاكب هي هي هديات نجمت هينا إن أترين كادين لبض أكتو نمان أصحابها كنت حامل شنر قصة سونامي وحاول قلنا إن أشيت توس أحب الله ودونه ودي وقلنتوا أي صعطة إن عشرة مركا سو أونلاين أهلا قاعدن دهنو إن واتساب كنا لو قاعدن دهنو دو أبو وين أغلاضو جروب أيضاً لو قاعدن دهنو ومركا عشرة ده جروب كلو صو جروب كساي مقف شخص كساي لو صو دل دهنو عشرة إذا مركا وقت القار كنا نسيتوسا وصو فريسن دهنو أما عن سيتوسا وصو فريسن دهنو واتساب كا أما هلك عن كحرير دهنو إن شاء الله هدي عندنا نسو كومنتس كنا وصو قار إن وربحين تهذا سي مركا عن كودي بانجلينو هوموفونس وحد لذا يعني مركو غوات لغو شاهو كمبيوتر اما لغو واح لغو شاهو ضربتي بوحا مسكح لذا كسكسو لحقو حيا محاد لها هوموفونس وحال لها والاوة اري ومركي لغو دباقا اسكو هلقة لكن معنى اهان قود اهان معنى اهان ويكالدوي قود اهان با معنى اهان وكالدوين homophones waxa la yiraahdaanahay waa laba eray kuwa oo leh dabaq isku hal ah laakiin si dhameystiran u kala duwan macna ahaan yani marka la fasiro way kala duwan yihiin laakiin marka lagu dhawaaqayo isku sii baa lagu dhawaaqaya dhamaan asxaabta Soomaali Soomaali baale channelkan waa channelkiina subscribe present tense verbs ee Carlina and waxaan also horeeyay here and here wa maqlit here na wa halka so isku dhawaaq waay here and here laakiin wa kala macna duwayeen here maqlit and here halka be isku dhawaaq waay be wa ahansho be na wa shilinta shinida wait was sugit wait na wa place juice wa rugit salihan ahmed juice gam ahmed huruga hanjala juice wa dorash juice dorash bear and bear sa ujeedo wa isku dhabax bear wa khawanashu bear and covers are nine and the walls are nine halka bear na ay tahay am u yahay xayawaan leeyahay afwan wa xayawaan marna wuxuu naqdaa ficil oo pea waxa waaye madax ku taalaha waa xayawaan ana marna waxa waaye soo qaadid pear higher wa shaqaleen in sida company oo kala shaqaal u qaato higher na wa kasareeya higher wa kasareeya west waalaha qasaaro west qasaaro halka west iyo west tani wa dhexda qofka I like the girl is who has a small west waxaan jeclahay gabdhaha dhexda yar west dhexda baa la marka
right wa qorid right marna waa midig marna waa sax write the right letter for me ii soo qor xaashada saxda ah okay write and write right wa qorid and right marna waa midig my right hand marna waa sax you right okay how about here prick and prick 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 wa kala jibin prick yeah prick can you prick can you prick the pen خليك من جيبين كرتان prick and kala caadiga meeshan yeelana wax waaye prick wa break gariga prick waa wax gaariga joojiya no and no no and no no k n hadii ay kulmaan inta la akhrinaa keeda waa aamuseysa no maya no na garasho waay no garasho no na maya nose nose ahmed now is who I am ahmed baa og aniga waa qofka aan ahay nose na waa san isku dhaaq waay nose and nose laakiin macnaha way kala duwan fiiri nose waa garasho nose waa san berry and berry berry and berry berry waa acid and berry waa miro oo ay ka canabka oo kale berry die die and die die waa dhimasho die na waxa waaye midabka colorka isbedelitaanks midab colorka isbedelaya die do do and do and do do waa naqaana waa sameyn do kale waa dhado do do kale waa dhado do na do to asoo qaadana iyadoo loo eegaayo do to security reason do and do and do laakiin way kala macno duwan yihiin meat meat waa hilibka meat waa kulanka meat and meat waa isku dhabaq laakiin waa kala macno duwan yihiin meat and meat mail waa boosto mail mail waa boosto mailna waa naag mail and mail isku dhabaq waaye laakiin waa kala macno duwan yihiin so and so so and so saa u jeedo waa isku dhabaq so waxaa la dhahaa tolid soona waxaa la dhahaa sidoo kale so waa tolid so na waxaa la dhahaa waxaa la yidhaahdaa sidoo kale kana waxaa loo yaqaanaa marka homophones waa yahay intaan kulmayna casharkan casharkii waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo waa bahda ustaad sunaami channel oo idinkaga tegay sidaa iyo nabad iyo nolol haddii aad comment qabto please nala wadaag dareenkaaga like dislike and comments dhammaan waan soo dhaweyneynaa intaa kulmayna cashirkan cashirkiis oo dhaqso leh waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan ama